maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buhutle Health Professional Institute ayaa tababar u furay macallimiinta maxadkaasi. Tababarkan oo ah mid macallimiinta lagu siinayo xirfado kala duwan iyo mawaadiic muhiim ah tayeynta macallimiinta si loo helo tababar awood leh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka Maxamed Cabdi Faarax Dr. Qudus. dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta tababarkaasi loo fuliyey. Hadda waxaan isugu nuugaa kuwada professional ama macalinka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buhutle, inagoo doonayna inaynu aqoonteena kor u qaadno isla markaana ka faa'iidaysanayn teacher of trainerska TOT-ga si macallimiinteena ay kor u qaado isla markaana anugu aragno ardaydeena halka aynu waxugu gudbayn markii la rareeme yahay mas-uuliyad baa inaga dhiman. Alxamdulilah, meel wacan baynu maraynay halkaa inaynu kasii amba qaadno, aynu dib uga noqon, aynu horay uga sii socono, ayaynu TOT-ga u qaadanaynaa. Awalan, sida ay sheegeen khatiirtii ugu horreysay ee doodan ku qaadanaynay trainingkan TOT-ga, TOT-ga waxaynu ka faa'iideynaa waxyaala badan. Waa baraarujin lagu baraarujinaya macallimiinta. Macallin kasta oo aqoontii leh haddana waa inuu qaada TOT-ga si uu ugu dhigo wax badan, wax xasuusto aqoontiisii uu la kaashanaya TOT-gana. Marka TOT-ga waa waxyaalaha wax badan baa laga faa'iideeyaa. Kalimintiska ay qaadanayso waxay ku xidhan tahay hadda maaragtay maadada iyo maxaan kale waqtiga maaragtay preparation-ka ama diyaarinayso. Marka mararka qaarkood oo kale waxay kugu qaadan kartaa saacadii bar, mararka qaarkood saacad, mararka qaarkood ilaa 3 saacadood kale kugu qaadan kartaa. Hadda waxay ku xidhan tahay maadada hadday bilow tahay iyo khaasatan marka lecture kasta markaad gelayso ugu yaraan 40 minutes inaad prepare gelayso ay qurux badan tahay ama waanu samaynaa. Cabdicasiis Cismaan Jaamac, Telefishinka Qaranka, Buhutle.